بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كيني أفراد في الأيام أنا كنت شرني تحناني سلاسة مني سكول مانجمنت سيستم تابلة دي مركان سلاسة مني كدي وحدو إن هذا بروحي ريليشن شيبة إن أنا مركا يمكن استعمالنا هذا بروحي تابلة أنا بحنا نقصو درنا ويجران تابلة كلا نقم غن لكن هذا هذا نبحنا نقصو درنا إن شاء الله تلامك ريليشن شيب كني كنا relationship ku waxaan tagnaa database tools backs ku kala jirnaa database tools relationships waxaana soo baxaya habka soo gelin ku soo baxaya hadaan kugu jirnaa waxa tagnaa show table table kadu baahan tahay soo gujinaysa kadib ku soo baxaya information ka student information work and doonina bugu digu noqdo ka isagoo kan doonay hagana ka dhiganaa isaga gender kaagaan oo kan dhammaan dad waxa arkaysaa inay kooda xilay yihiin table kala maxay student information laba jirin oo gujiin mid waa relation ka enforce okay see waxaanu qoray marka relation ku isbedelay waxaanu qoray 1 to many 1 halkana ka soo baxaya to many halkana saasoo kale inagu daam dulba update baad raacin karaysaa delete baad raacin karaysaa update ka inuu mid doonin inuu ka update ka inuu raaci sadex shay inuu si gaarto okay saasama ka ku dhameeyay close waxaan ma taaba saar ma kusoo gareenaysa ha bandi way hadda waxaan kusoo noqonaynaa insha Allah taala sidii isagu markaynu jiraan fasalada and relation rib report hadda ku jisidna waxa ku soo saaray isagu report han ku taabaya ka report has uu ka ku taabaya waxaan leenahay landscape ka dib and rib waxaan leenahay solid way baaga si loo kala relation han bu ka dhigay kan kana hagaa noo kale si aanu eegno relation ka soo ku taabaayo wad markaa dad u baahatid inaad taabaatid taaban kartid design relation report wali landscape ha saaso kale ku soo taabaayo oo taaban kale saadi print tos mo taaban kale saasho ta qofka ka saa markaa 1 to many bid walba inuu table ka soo baxay table levels ka mid kasta oo tabeladan kala ka mid ka soo baxayna hayaa student information relation ka soo baxay waa 1 ma ku soo gaado student information ka waxa qoraya 2 money sanu sun dunin Allah insha Allah ta'ala saasi ka fadhiis wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh